Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barta YouTube ku leenahay kheyr maalin wanaagsan. Maantana waxaad dhegeysan doontaan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo la sheegayo in dalka dibadiisa loo qaaday. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayo muddo kororsi hal sano ah inuu ku darsaday, laakiin waxaa la leeyahay dalka Jarmalka ayaa loo qaaday oo xaalad caafimaad ayuu ku jiraa. Marka Axmedoobe waxaa leeyahay xaaladiisa ma sahlana, waana maqan yahay. Muddo ku darsiga marka uu sameynaya halka sanana waxaa waaye waa amar howlwadinadiisa ayaa bixiyey, baarlamaanka ayayna ka dhameysteen. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Jarmalka, xaalad caafimaad oo halis ayuuna ku jiraa. Waxaa leeyahay Axmedoobe waxaa dhibaato kasoo wajahday xanuuno iyo waxyaabo badan oo weliba qaarka dambe u badan xanuuno ayaa lagu sheegayaa. Marka baaritaan guud ayuu halkaas u tegey, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xaaladiisa halis waaye, qaarna waxay leeyihiin xaaladiisa waa iska normal oo baaritaan caadiyo. Laakiin dadka waxay leeyihiin haddii oo xaaladiisa iska fududahay maxaa loo geeyey oo loogu qaaday Jarmalka. Jarmalka waa meel fog, meelo kale ayuu aadi karay oo ka duwan, laakiin waxay leeyihiin xaaladiisa halista loo badinaa sababtoo ma sahlana qof dibadda loo qaaday. Marka caafimaadka ilaah hayo, xanuunkana ilaah hayo, laakiin dadku waxbay isla dhex marayaan oo waxaa waaye qofba waxbuu kuu sheegayaa. Ilaa Axmedoobe xaalad halis ku jiraa, waa tacbaan. Hadda kahor waan xasuusanaa Xashi Maxamuud waa tii la dhihi jiray waa tacbaan, waa dhintay, waa la sumeeyey, waxle la sheegaya marka suuqa la isla dhex marayay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa waaye waxyaabaha aad u qadqaadaan, weliba dadka YouTuberada ah iyo dadka Facebookyada iyo waxyaabaha social media TikTok ku shaqeysto. Inta badan waxay sameeyaan waxyaabo been ah ama oo bala awaal ah, laakiin ma fiicno inaad been wax ku raadiso sababtoo wixii kaa soo galay YouTube-kaada wax aad been ku keenta ay noqonayaan, waana wax wanaagsanna ma aha. Marka waxay leeyihiin Axmedoobe Jarmalka la geeyey, xaalad halis ah ayuuna ku jiraa. Marka rag fara badan oo weliba ragga dibadaha jooga xataa waxay leeyihiin Axmedoobe waa sax Jarmalka ku sugan yahay, xaalad caafimaadna halkaas u joogaa. Wax walbana waa isbedeli karaan, xaaladiisana way wanaagsanaan kartaa, wayna ka dari kartaa. Laakiin waxay leeyihiin howlo caafimaad oo rasmi ah ayuu Jarmalka Axmedoobe u joogaa, si qarsoodi ayaana loo qaaday. Marka qof walba oo macnaha Soomaali ama mas-uul ah inuu caafimaad helo waan jecelnahay. Marka Axmedoobe hadduu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo, haddii been laga sheegayo uusan caafimaad qabana waxaa waaye waxba dhib ma lahan oo taas waa sidii la rabay. Hadduu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo. Dadka baraha bulshada aan ka bixin oo baraha bulshada aad u jiro oo ugu jiro macnaha qaadqaado waxyaabaha marka qaarka badbadiska ahna waxaan leenahay waxa la iska xaqiijiyo. Markaad social media ku jirsid in been lagaaga barto wax fiican maaha. Waa in waxa sheegaysid aad xaqiijisay oo aad meel ku ogtahay. Marka anaga hadda barteen YouTube-ka Gooni TV weli muusan xaqiijin, muuna beenin. Marka taasoo kaleeto waxaa fiican inaad YouTube-kaada ku xaqiijiso ama aad ku beenisid ama aad macnaha wax sax ah. Laakiin anaga warka inuu jirno way dhici kartaa, inuusan jirno way dhici kartaa. Marka taasoo kaleeto waa cadeymo oo sax ah lagama hayo, laakiin suuqa ayay ku jirtaa. Marka haddii wixii aadan hubin hadda waxaas ma hubo saas ay yihiin, laakiin saasaan ku maqlay waa iska caadi, taas dhib ma lahan. Laakiin ilaa waa xaqiijiyey in halkaasuu joogaa, dhibaatadaasuu qabaa oo dhimo rabaa, sakaraad waaye intuu ku jiraa. Waxyaabo badan la is dhex marayay waan xasuusanaa waagii Xashi Maxamuud iyo dad kale fara badan iyo mar walba social media dad baa lagu jarjaraa oo rafaad laga dhigaa, meyd laga dhigaa, dad qabriga lasii gelinayo waxbaa lasoo sawiraa. Marka taas waa laga fiican yahay dadka baraha bulshada ka shaqeysto waxaan u sheegaya inay wanaagga fiiriyaan. Wax walba oo jirana horta qof naf ku celin karta ma lahan, qof naf ka qaadi kartana ma lahan, qof xanuunsan qof cudur ku ridi karta ma laha. Taas la ogaado wax walba waa xag Alle ka qoran yihiin. Marka Axmedoobe hadduu xanuunsan yahayna Ilaahay ka kiciyo, hadduu caafimaad qabana caafimaad ayuu qabaa. Dadka ka xun ku darsigiisa oo isaga sidiisa shaqsiyan ula dagaashan waa gooni, adiga siyaasadaada iyo dantaada ula dagaashan tahay, taas dhib ma lahan. Ilaa adaa ka xun, laakiin anaga waxba shaqo kuma lihin. Laakiin xumaantaada iyo inaad ku qanacsanayn wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Waxaa ka muhiimsan inaad adiga sumcadaada ilaashato, aad wax been ah ama wax qof nacayb ah aada sheegana ku fiican. Marka taas waa midaas Axmedoobe xaaladiisa halkaas ayaan u gudbaynaa. Mar dhowna waa hal sano ku darsaday, taas ayaan kusoo afjaraynaa. Axmedoobe wixii warar kasoo kordho xaqiiqa ah insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan taas ka gudubno ayadan waxaa kaloo soo baxday suuqii waahayn ee Hargeysa mar dhow gubanayay muddo laga joogo. Waxaa leeyahay suuqii weli wuu dunsan yahay, waxba lagama qabanin, lamana dhisin. Dowladda maxaa leeyahay Soomaaliyana waatay 1 milyan iyo 11 milyan iyo maxaa lahaa bar inay dirtay dhahday waa suuqa waahayn iyo dhismihiisa iyo dadkii dhibaataysnaa loogu talagalay. Marka dadka suuqa wax isla dhex marayaan 11 milyan iyo barkiiba waa la hayaa. waxaana doorasho ku galayo Muuse Bixi Cabdi. Marka Muuse Bixi Cabdi doorasho ku galayo lacagtii mana lagu dhisay suuqi.
marka nin xildhibaan hadlay su-aalaad ba laisla meermeeray suuqa la isla dhexgalay lacagtii Musabbix Cabdi dhacay lacagta asaga haysto campaign iyo ololo iyo doorasho ayuu ku galayaa marka 11 milyan baro 11 milyan iyo baro waa lacag badan laakiin waxa leeyahay doorasho ku galayaa waan u xareysan tahay okay taas markaa kasoo gudubno waxaa hadlay xildhibaan hadlay wuxuu dhahay anaga suuqa dadkii suuqa u gubto waa sax lama dhisin waa sax shirkad oo Suudaanis ah ayaa ku guuleysatay suuqaas inay dhisto ayada ayaana qandaraas kala siiyay suuqiina waa la dhisayaa marka waxaan soo qaadanoo dhahay dadkii meesha ku ganacsanayay waa kala qaybinay qaybta ugu liidato aan soo qaadnoo dhahay ilaa iyo 1500 oo qofood oo dadka ugu liitay ah oo tabarta darnaa ah ayaan soo aruurinay suuq kale ay kusii ganacsadaan aan siinay si ku meel gaar ah marka suuqaas isku meel gaarka kusii shaqo tagaan ee kusii shaqeystaan maxaa la dhahaa markii la gaaro suuqa la dhiso dib ay suuqa ugu soo laaban doonaan okay dadka meesha ku ganacsanaya 1500 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 way ka badan yihiin dadka 10000 way ka badan yihiin oo suuq weyn oo la yaqaano oo caan ah dad ku shaqeystana 1000 iyo 2000 ma ah okay waa ognaa taas meeshaas ugu tagayna marka qofkii ka xumaanaya iyo qofka farxay asaga u taala laakiin dadka shacabka suuqi looma dhisin dowladuna uma dhisin ganacsadana waxba ay sheeg dhibaato soo gaartay dhaqaale la'aan meesha ka dhacday dhibaato far badan iyo waxba gubatay hantiya gubatay lacag kaash iyo lacag dollar inta way gubteen gurihii way dumeen oo dadka u ganacsan jireen marka qof waxa laga yaabaa wax yar haystay wixiina meesha u gubteen marka Musabbix Cabdi meelo badan laga eedeynaya dhanka doorashada oo aad loogu eedeynayo oo leeyahay doorashada ma ogolo inta ma ogolo waqtigii kororsan rabaa waxyaabo fara badan ku socotay dhanka mucaaradka waa ka socotay okay tan dhanka mucaaradka ma socoto waa mid guud waxaa leeyahay ma ahayn mid dhanka mucaarad ka timid laakiin shacabka ayaa ka hadlay isla guuxayo magaalada Hargeysa dadka xaaladooda aad weydiisa ama la xiriirtid waxay ku sheegayaan in suuqa wila la dhisin oo farna loo qaadan suuqa sidiisi oo markii gubtay oo yahay haddana muddo dheer dhowr bil ka badan ka soo wareegtay gubashada suuqa okay wax oo hadda loo hayo wax dhaqaaqana ma jiro okay ninka xildhibaanka wuxuu sheegay inay shirkad ku guuleysatay shirkadda markay guuleysatana waxaa la rabay in qandaraaskada loo bilaabo shaqada loo bilaabo lacagta qayb la siiyo la dhahay qandaraaska markaa dhamaysatiin qaybta dambe la siina waxba dhib ma laha laakiin suuqiiba waxba lagama bilaabin leeyahay sidiisii u taagan yahay marka wararka way soo tarayaan in lacagta campaign lagu gal rabo doorasho lagu gal rabo suuqa ku jirtaa ninka xildhibaankana Musabbix waa saaxiibkiisa waa ninka xildhibaan oo hadlay okay dadka shacabka dhaliil ay qabaan oo Musabbix way dhaliilayaan waxay leeyihiin dowladdu haddaysan dhisaynin oo lacagtii dhaqaalihii ka imaada Soomaaliya Muqdisho laga soo diray haddaysan ku dhisaynin maxay noogu sheegi weysay oo dhii weysay anaga wax weyn ma dhisayno idinka isku tashta dantiina qabsada wax meeleysta haddeen dheelaad waxbay ahaan lahayd waa warcad laakiin waxbana looma dhisin waxbana nagalama deynin waa la isku carab lalaadinaa 1500 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 ma aha dadka oo meesha ku ganacsanayay waa dad intaasoo kun ah marka 1500 meelo siin ay kusii meel gaaraan suuqa dadka kalena oo ka xiriirin yahay taas war ma aha taas intaasay taagantahay dowladda Somaliland waxaana xildhibaan oo hadlayna saas dhahay marka sawiraantiisana meesha ka arki doontaan insha Allah isagoo hadlay marka wax oo hadda rajo ah oo laga leeyahay suuqaas la dhisana ma jirto sababtoo ah hadda kadib waa la dhisaa 5 bilood iyo 6 bilood ka bacay suuqa waa la dhisaa maxaa la dhahaa wax dhaqaaqan intaas lagama qaban 6 bilood soo dhaafan dhaqaaq lagama qaban haddana waa la dhisaa waa taas war kale waa sheeko kale iyo waqti lumis kale waa waqtiga doorashada hal gaaro xukuumadda isbedesho markay isbedeshana waxa waji kale ha yeelato qofkii hore lagu xisaabtamayna meesha waa ka baxay marka idin taala waa sheekada waa dhaqan Soomaali lagu yaqaano in dadka Soomaaliyeed waxooda iyo hantidooda la mermeriyo dadka dowladaha iyo waxaasna waxa lagu yaqaan hore u dhici jirtay wax nagu cusub maaha marka wixii warar barnaamij ka soo korna asagana dib idinka sheegi doonaa waxaan ka codsanayaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inaan la wadaagtaan anaga qof jacayl iyo qof nacab nagama ahan YouTuber ayaan nahay YouTuber-kan waxa fiican in wax xaqiiqada iyo wixii oo maqlo oo saxda inuu sheego laakiin anaga inaan Musabbix dacaydeyno ama qof kale aan dacaydeyno nagama aha in qof oo xil hayan anaga nacab nagalama dhaxeeyo qof aan xil haynin mucaaradna xir nagalama dhaxeeyo shacabka Soomaaliyeed oo wada sameeyeen idinkana ku maasantii la socodkiina barnaamijkeena tan iyo kulanteeda dambe sidaas iyo nabadgelyo